السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صحابتي يا حبيبي ونكسن بان دي الله يحيب الكسور وهذا برنامج كينا لايف كالسوغة وانا برنامج كينا لايف يعني عاو كسوغة ضد دونو اريماها قوة وين كليب سوو عيارتوغي ايمن كتاغن ايانو يجد دون نايو روماني لوكاكو وعيارتوي كوحدة جلسيا كوحان سوغة ضد دونو مانجيستر يونايتد او سيش شوغة او دوني ساميسيني كاقدر غادو كوحدة باريس سان جيرماني وحان كلا سيوكرا سوغة ضد دونو سيتي او اد او كالسون لوري جدا هاري كين ان اسبوع دم هجلي دون طوبان كوشيغا يا عاو وحان كلا كوشيغا دونو warar kale ku saabsan Liverpool ku dhawaad wax yiraahdeen Jordi ba hadlay waxa Jordi ma xaq ugu dhac adiga meesha waa ka legend Jadon Sancho oo la vareeneenaya oo ay Chelsea Lukaku weynayso Man City ay garalashayneyso xitaa Kane ku darsan karto Arsenal ay Lukaku geynayso warar ma xaq ku yaala waxa weeri ii daaya suuqinta ka dhimanana ugu dhawaad waa raaxisanayay ii waxaan soo qaadan doonaa arimo kale ku saabsan faniga kala iibsiga record iska ya taariikhaha saabta noo imaamada oo subscribe ka noo saara channel ku jira ku cusub halku ugu jiray share tii lagtan isku dirkara saaxad kale ciyaaru jacal bal barnaamijkii uu gaara soo gudbinta barnaamijkii uu waxa ka qaadanaya askuni.com macmiil hadii aad tahay arday daneenayeen wax ku barta wadanka Turkiga waliba qiimo macquula ku soo roo shirkadda askuni.com oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho Hargeysa Garoowe Galkacyo Baladweyn Jawhar Baydhabo iyo Istanbul kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda ama booqo website ka www.askuni.com ka dhigo askuni.com wehelkaaga Turkiga saaxiibayaal wanaagsan salaam ayaa habeen wanaagsan baan idin leeyahay runtii waxaan rabaa inaan barnaamijkiina ku soo qaadano waa barnaamijkiina live ka waxyaabaha live ka ah ee suuqa caawa gilgilaya ayaan inta badan barnaamijka ugu hadalna iyo wararka fannige bal caawa maxaa ka cusub ciyaaraha Chelsea aan ku horayo yaa waa live transfer wayaano kala iibsiga ciyaartooga ayaan si toos ah kaga soo tabinayna guud ahaan horyaalada qaarada Yurub maadaama suuqu uu hadda marayo maalintii 9aad suuqa kala iibsiga ciyaartooga ayaan xirmaya kooda wasadni kooda bishan buu xirmayaayo marka waa inaan ayaantan xoogeyn isugu geynaa arimaha kala iibsiga ciyaartoogo runtii shakhsiyaadka ugu waaweyn kala iibsiga yaala waxaa kamida nin kale yiraahdo Romelu Lukaku Lukaku wuxuu tijaabada caafimaad ku maray iminka magaalada Milan waxaanu ciyaariyanka iminka u soo duulaya maxalliyada Ingiriiska warkaas macnaheedu ma iska dhoya maya no warkan waa serious Lukaku isagoo gaari saaran oo hatta fanaanada kooxda Chelsea gacanta ku qabsa ku wata ayuu ka baxay maxalliyada Milan Columbus Crane ka baxay maanta oo halka tijaabada caafimaad ku maray marka warkan war waxa weeyaan iska cad weeyaan oo yaani aan lagu noqonin warkan ala dhohoyaan ma aha ala shigo ma ahan warkan war cadaaday weeyaan Romelu Lukaku London buu soo duulaya warkan waa war cad marka Romelu Lukaku 7 sano kadib ayuu Chelsea ugu soo laabanaya 98 milyan oo lacag ah waa lacag qaali buu ninkan ku iimaanaya waliba isbuuci 200 kun ayuu sharaad buu ka qaadanaya kooxda Blue Rutio marka ciyaariyanka ayaa qayb kamida qaybaha ugu muhiimsan ka gudbay waana tijaabada caafimaad marba ciyaartu waa tijaabada caafimaad ka gudbo oo aad buu kooxda qarka ugu saaran yahay ciyaariyanka ayaa maanta sinina yani tijaabada caafimaad u maray kooxda Chelsea oo ku maray magaalada Milan hadda Chelsea ayuu dib ugu soo laabanaya waliba bahasha koobinta ku jira mujida koobinta mujida waa markuu yani xirada yani Milanello uu ku maray Milan uu ku maray ba yahay maanta tijaabada caafimaad kadib markuu ciyaariyanka soo laabtayna wuxuu gacanta ku soo ugu soo qaatay fanaanada kooxda Chelsea ya Chelsea dakor isagoo bulukeet u soo ciyaaray yani la aqoon oo malaka saib u soo ciyaaray laakiin hadda wuxuu ku laabanaya asagoo nin weyn ah oo lacag badan lagu beelay ayuu Chelsea ku laabanaya marka Romelu Lukaku warkiisa waa dhan waa gabagabo runtii in rasmi lagu dhawaaqo ayaa dhiman runtii marka waa ka ciyaariyan ku Milanena ka baxaya marka Romelu Lukaku ayaana sida wuxuu kala wareegaya Neymar ciyaariyahanka ugu qaalisan ever kamal daariga ciyaar ciyaar oo malaysi Chelsea in la wareegay Lukaku wariyaha Chelsea waa ku kambiyaala gareysa waa ku qarash beelaysa ninkan aad caluukaha ku tilmaamtaan oo ayilan ku tilmaamtaan oo fuustada ku tilmaamtaan oo boqol malkiilo lagu ku tilmaamtaan boqol kiilo ku tilmaamtaan ninka kan wuxuu noqonayaa ever ninki taariikhda ugu qaalisanaa kamal daarimo heshiiskiisa markaas ku dardaro lacagaha ku baxay wuxuu sida ku dhaafay ciyaartoyga Neymar oo lacago qaali hadda kor ugu wareegay kooxda Paris Saint-Germain ninkan bari korkaas jibiyay Chelsea Romelu Lukaku yani markii ay la soo wareegayse kaliya waxay ku soo qaateen under kala wareegayeen 17 milyan bisay ku soo qaateen marka Everton ka iibinayna 18 milyan bay ku iibiyeen Manchester markii qaadanaysana Lukaku 18 milyan baa lagu qaatay hadda se record weyn oo 98 milyan ayuu ninkan ugu wareegaya kooxda Chelsea marka waxa lagu leeyahay hatta recordka wuxuu jibiyay recordkii qaaliga ah ee Neymar oo wuxuu noqonayaa ninka ka runtii ciyaariyahanka ugu qaalisan ee dunida waa kaayo liiska bal u fiirso marka la isku dardaray mushaarad liiska waxa ku baxay dhaqaalaha ku baxay shiiskaaga Lukaku isaga ayaa waxa ku baxday lacag dhan 200 iyo 900 iyo maxaa la daayay 2 milyan baa ku baxday
marka neymar baa ku soo xigay lacagii suudar dar waxa ku baxday lagu wareegay 270 milyan baa ku baxday neymar abenta lahay wariyaha iska aamusay ka jelsi ciyaar ciyaarad ma dhisin war jelsi ku jelsi lukaku ku qarash beeshay jelsi wariyaha noo ayaa haya warner baa waalay jelsi xagaagu waxay leedahay horyaalan rabaa anigu horyaal baan rabaa kolay marka waa ka rumaliyo ar dad badan la saarsanay oo arki doona arnigaasi hoosta laga galgalin ar waxa hasil wato yaa waa ninkaasne fandaaj miyaan ninkaas dushu lagu sii watana ar arkaas diyas miya ar bar yaa kiis isti sheeg sheegayeen war ma mafaraanki dhab uu khaatib inuu kaaku maxaa dhacay war yaa hay waaidkii la sheegaya been waaidkii yaani ninkaas oo yaanu dadkan idinka qaadinay sub wayaa ninka ka rutiyo marka ronaldo 160 milyan bishiisa ku wada baxay gabi ahaan eden hazard 160 milyan alvaro morata 166 milyan marka lukaku tijaabadiisa afad milan buu ku maray ruti ayar yahan blue bonus sida ku noqonaya waa ka ay ka baxay xiradii maanta yaani madxana goobtii caafimaadka milan uu ku maray tijaabada caafimaad sida uu kaga gudbay marka ninka kan waxaa hadda ay tahay saacadahan wuxuu Lukaku u dooli doonaa London si uu dhameystiriso kubriidiisa kooxda Chelsea. Warkan was serious, warkan waa war cad. Lukaku Chelsea buu noqonayaa hadii aanu maqlin iminka caawa bari Chelsea ba haysta Lukaku. Tijaabooyinkiisi maanta u dhameystiray Fernando Diaz ma ku tusayay isagoo gacanta ku haysta maxaa kugu dhacay warkaas ba anigu waa ayaa reer Chelsea ninku waa ku jooga anahay wareerinaya ninku waa jooga caawa marka Lukaku xaalkiisa waa ka haddaba xitaa waxa la sheegayaa in Lukaku lagu dari doono liiska ciyaarta Chelsea la ciyaaraya Villarreal la ciyaaraya ayaa lagu dariyaa ba Leroutio maadaama caawo ninkan uu soo duulayo kolay yaani Chelsea waxay rataa in ka gaarsiiso ninkan ciyaarsiiso maxay leba wadartay Grealish ba intuu yimaaday ba hore uu ka ciyaaray ciyaarta kuna shildiga Chelsea sida bay rajeynaysa in habeenka arbacada ninkan ay ku daraan bay rajeynayaan oo blue yaani Thomas ka tujal wuxuu rabaa inuu ciyaar Super Cup ka ciyaarsiyo hadii ciyaarayaan kala register garaayo maalintii bariya 12:00 PM bariba hadii ninkan la diiwaan geliyo ciyaarta uu ciyaari karaa leey waxaan jirsi ku ciyaari kareysa habeenka Villarreal Super Cup ka 4-4 u dhacaya Lukaku Havertz iyo Ziyech Werka Alonso Kanté Kovacic iyo Dai Rodriguez Zuma Aspilicueta iyo Golko Mendia wala Chelsea warka way soo wada sanadkan igu bigiya weyn xaaladda Lukaku waa caawa sida kaayo Lukaku Chelsea uu soo duulay tijaabadiisa waa ka gudbay Fernandes xataa gacanta ku soo qaatay maanta Chelsea oo ahay ninka ruti waa kaayo Messi ba ku soo haray Manchester ayaa la sheegaya si shock in uu doonayo inuu kaga dulqaado Paris Saint-Germain ciyaariyanka lagu magacaabin Messi City ayaa markii hore ninkan uu doonayo laakiin City foul markay gashay ogaatay in Messi na suuq yaalo isma dhayn City suuq uu ayaa Messi soo gali doonaa markay City ku lacag beelay aanu galeeyo Grealish ayay wax ogaaday Messi inuu suuq soo galay marka Grealish ka ku lacag beelay kama bixi karaan marka hadda Man United baa la sheegayaa inay caawa xiiseynayso wareegada ciyaarta ee Messi oo Man United isku day doonto inay bishi ka duqado ciyaarta uu kan 3 sano jirka waxaana Man United ay ugu gashaan uu leeyahay lixda jeer ku guuleystay Ballon d'Or-ka mushaarad fiican uu ku iman karo Red Devil iyadoo Manchester United kan ay qaadatay Sancho sidoo kale Varane uu maray tijaabada caafimaad isbuucan ayaa haddana waxay isku day sabab leeyahay leeyo inay xilli dambe ay ugu harsadaan oo ay ka duqadaan kuwa kan isku dayaan iyagoo xataa ka fikirin horeba Ronaldo ay kugu soo ciyaar ka fikireyno xataa Messi ba inay soo ciyaar Messi bay rabaa in ka duqadaan ba leeyahay marka Man United ilaa hadda waxa la tilmaamayaa bishii ba ciyaareen kugu calaad laakiin Man United ayaa isku day saacadaha soo aadan isku day weyn oo ay doonayso in ay Red Devil kaga duqadaan ninka kan kooxda kubada cagta ee Paris Saint-Germain hadda Spurs ayaa la sheegaya in iyagu xataa dalab ay ka gudbeen Lionel Messi oo iyagu xataa doonayaan inay si shaqo ku qaataan Lionel Messi maadaama ninkan mushaarad kariya laga rabo koox kasta oo yaani lacag aan lagu wareegin xataa Tottenham waxa la sheegay maanta inay qiimeeyayso xaaladda ciyaarta uu Lionel Messi oo si shaqo ay u doonayso in leeyo ay kula wareegto marka labada koox Ingiriiska Manchester iyo Tottenham ayaa isku dayi doona Paris Germain ay ka hortagaan oo ay ka dulqaadaan ciyaariyanka warkaasna waa war jiraa oo series ah Lionel ugu dambeeyay toddobaadkan isagu uu ka baxay Barcelona waxaana Barca soo maray sanadii ugu dambeeyay rag yaani ma taqaana waqti dheer kooxda Barca joogay min Xavi min Iniesta min Messi lajintiiba ay mid kasta markuu baxayna uu waa furay waa oynayo mid kasta wuxuu Barca kaga tagay isagu u qaaday jawaan kooba Messi ugu darnaayo koobya labu Barca u qaaday waa kaayo waxa dhan u daldalay Lionel Messi hadda waxa soo baxaya bishii iyagu la hadda qarkin uu saarin ninka runti bishii waxa la sheegay Messi uu bandhigay lambarka 3 inay siiyaan lambarka 3 Messi waa lambarkii markii ugu horeeyay Barca u safanay ugu ciyaari wayaan lambarka 3 baa la siinayaa baa la runti waxa soo baxday Messi loo soo marayay lambarka 3 oo Neymar baa yiri saaxib ku imaamada yiri laakiin Messi wuu diiday baa la runti Messi wuxuu yiri saaxib iska haysta lambarkaaga saas ayaa la sheegaya Neymar ayaa yiri ku imaamada Messi lambarka 3 haddii aad ba ii timaaday markuu wuxuu yiri la yiri Messi maya marka Messi wuxuu heli karaa lambarka 19aad oo isaga xataa hor u soo xirtay ama wuxuu heli karaa lambarka 30aad inuu qaatan waa suurtagal oo lambarkii ugu horeeyay Barca uu xirinay ahay yaa marka laakiin lambaradaas waxa Faransiiska ka xirtay uu leeyahay goolhayaasha marka waa goolhayaasha kale leeyda xataa ayaa xirtay leeyay runtii laakiin Leo wararka doona lambarka la siiyo ama 19aad ama 30aad oo lambarkii ugu horeeyay uu Barca ugu safanay in la siiyo doona arki doona
mid kale jamaahirtu waxay leeyeen war Messi oo horyaalkii beeraleyda baad aaday jamaahirtu waxay qiimeeyaan horyaalka Faransiiska yaab iska cilii doona bay leeyeen kooxda Paris Germany waxay leeyeen Neymar oo Messi lagu daray oo Mbappe lagu daray oo Ramos si joogo Kambalo joogo kan uu si joogo Hakimi joogo waxay leeyeen waxay ka dhigayaan dadkaas dhaadheer u jeedaan idin muuqanaya waa Paris Germany si dadku wuxuu badan tahay weeyaan dadkan waa Faransiiska dhan liwanka waxa ka ciyaaro shimishimaya ilma yar yar mushuq ah way ka dhigayaan waxay leeyeen marka waa Messi Neymar iyo Mbappe oo ka hor imaanayay ay leeyihiin ya Faransiiska oo dhan oo yaan ilma yar yar u muuqanaya yaani waxay tilmaamayaan biishii dadkeena wayba ku xog badan tahay wax kula dagaalaya kuwa dhan ay soo har wuxuu noqonayaan ilma yar yar bay noqonayaan oo cidaas xog badan la dagaali karin marka waa kooxdaas lacag bay istaayo ciyaartoygo dhan bay halkaas ugu geysatay halka taageerashu qaarkood ay leeyihiin official rasmi bay leeyihiin Messi hadda waa beeraley maxay wuxuu ku biiray bay leeyeen horyaalka beeraleyda mujida Neymar iyo Ramos iyo Mbappe iyo Bertrand dhan ka shafanayaan odag wax weeyaan qorofeydiisa loo dhiibaya yaani waxa hadda la shafayo soo bariiska iyo waa qorofey baa loo qaataa odagayaan badiisana waa loo dhiiba kharufaydiisana waa loo dhool waa loo dhiibaya sidoo cooska iyo bariiska u jaro sisintana u waxaayo goomahan beerta ugu ilaaliyo iyo dhurwaaga maxaliida goomaha iyo doonfaarka habeenka qaarna dhurwaagu hayska ilaaliyay beeraha dhurwaaga marka qaar imaade ya marka liyo waxay leeyihiin rasmi liyo waa beeraleyo horyaalkii beeraleydu ka beer falan doona yani faransku waxa lagu caayay inuu yahay horyaalka beeraleyda inuu horyaal xiisa leh baa loo arkay laakiin shiiqan lacagta man leh ee naasir bahriyal ka dhigay lacagtiisa ku maamulayo ka dhigaya horyaal xiisa badan intaana waa Messi laakiin waxa ciya ciyaariyanka Barcelona Samuel Umtiti xalay uu diiday inuu la dabaaldego kooxda Barcelona markay ku dabaaldegayeen koobka Juan Gamper oo ay ka qaadeen xalay kooxda kubada cagta ee Juventus wala Barcelona waa laga yaabay in Messi la'aan nool ayaa wali Barca ka jirtay Memphis Depay iyo waan way ga yaabsadeen runtii ayaa ay xal inkastoo Messi aan la heli karin nin isagoo kala laakiin wali way xalay Barca cadeeyeen ay muujeen Messi kadib in nool ay wali si taalo Barcelona Messi kadib in wali rajo ay ku dambeysay wali Barca marka xilligi dabaaldega Umtiti waa diidan u ciyaartoga Barcelona dabaaldego halkaas buu iska fariistay maxay yelay taageerayaasha ayaa ninkan ku ooriyay waxaana ku eedeeyeen isaga iyo Coutinho inay ka dambeeyeen Messi inuu kooxda ka baxay maxay yelay labadan ciyaariyan kooxda isku dhalijeen haddii kooxda ka bixi lahaayeen Messi kooxda si joogi lahaa kuwan kooxda ka baxay ma buuxo yimicna marka iyadoo macnaha ninkan mushaarad badan u baahan yahay markii kuwan uu baxay ay baxaan oo kale mushaaradkoodi ayaa Messi lagu cimaamadi lahaa waxa walba la toosi lahaa marka jawaabtu waxay leeyeen war adiga iyo Coutinho iyo waa noo keenay in Messi uu naga tagee iyo taageerayaasha ku qeyliyay asna laba dabaaldegin oo meesha iska fariistay waxay ku eedeenayaan inuu isagu qayb ka ahaa sanadkan uu Messi kooxda ka baxo Jorginho wuxuu leeyahay oo Chelsea uu ciyaara wuxuu ku kaftamay Messi inuu telefoon ka wacay ya oo uu ku yiri wariyaha Messi oo waan ku bariyay Chelsea ma wuxuu yiri adag baan telefoon ka wacay war iska kaftan hadal kaftan buu wuxuu saxaafadu shaqo u yiri isagu kaftan wuxuu yiri ma taqaana war waxaan u wacay Messi waxaan ka bariyay inuu Chelsea ku soo biiro ya waxaan ku yiri neey hadaan Chelsea iimaaneyna waa ku bariyaa Premier League lahana iimaaneyna macna Premier League koox ka tirsan ha u iimaanin duurka kala gal beeraleydaadii Faransiiska meelaha iska aad buu yiri macna waxa inta kale wuxuu yiri waan aamini waayay buu leeyahay in Messi warkiis run yahay war fake baan u maleeyay war fake news baan u maleeyay Messi aa Barca ka tagay buu leeyahay ciyaariyahanka Chelsea ee Jorginho marka Jorginho wuxuu leeyahay Messi waxaan ka bariyay Chelsea ku soo biiro haduu yaani waxaan ku yiri kadibna wadada Chelsea iimaanina saaxiib duurka naga gal hanagaana wareerina Premier League nagu iimaane wala dad badan oo Premier League ayaa dabaaldegay markay maqleen BC buu ninka ku biiraya wuxuu leeyahay hanaga barxaga kaas maan lagu walaya Man City hadda maara ulaan ay kaas u darsato maxaan ka qaba karnaa bayleen laakiin still Manchester ba isku dayse bal leeyahay inkastoo BC aad ugu dhow yahay wararka ku aadan Harry Kane suuqa caawe life ka waxa hoyaabaha ugu miisa waxa kamida Harry Kane Man City aad bay ugu kalsoon tahay in keenay kul wareegayaan 150 milyan hadan wax taashis iskaan u dhicin isbuucaan City waxay aaminsan tahay ilaa 3 Agoosto in la wareegi doonaan ciyaariyahanka Harry Kane kalsooni dhabaystaan oo City kul wareegi kariyaan laba jirkan oo buuxi doona booskii ciyaariyahanka lagu magacaabo Kunagwero wargeyska Evening Standard wuxuu caawo soo warinaya in Livingston ku doonayo lacag dhan 150 milyan City waxa leeyahay waxay ku kalsoon tahay qaadashada ciyaar tuukan laakiin waxa laga rabaa in la hadii way heli karaan baa la isteenay qaataan kiin xilli ciyaareedkan hadii ay xogaa yar muujiyaan dulqaad ninka kan gacanta ay ku dhigayaan baa la runtii marka waxaan xataa in Tottenham u sii bartamaysan ciyaartoga Lautaro Martinez waxa warku sheegay shis bay la sii gaareen shalay ninka baa lagu bedeli doonaa oo kaayn hadduu Man City aado marka City warku aadan kalsooni weyn bay ku qabtaan ninka kan maadaama ay ka baxeen Messi qaadashadiisa kiin bay la wareegayaan baa la leeyahay marka Real Madrid waxa la leeyahay arinka kiin xilli ciyaareedkan ay dhameeyaan baa suurtagal weyna West Hamna waxay qarku saaran tahay wareegida ciyaariyahanka difaaca ugu ciyaara kooxda Fiorentina Nicolo Milankovic waxaan ku qaadanayaan lacag dhan 14 milyan Aguero dhaawac la waa kan markay Barcelona qaad ay rabi jirtay waxaan idin ma taqaana war ma la joogo ninkan caafimaad maqban dhigi jiray waa kan waa dhaawac la waraga isbitaalka leedu kamid yahay isbitaalka jifu kamid yahay ninkii dhamaa Messi baxay maxaa jira marka
يا اخي اغويرو حتى بلا اسك عيار بلا خوغا لودان بيران فيريني اغويري هدا waxa leeyahay 10 isbuuc ayuu garoomada ka maqnaanaya ilaa iyo ninka november ciyaaraha kuma soo laabanayo oo kuman aad buu walwalsan yahay oo aad buu kaga yaabay ninkan dhaawac war ninkan dhaawac la hadda soo laabtana hadana isbitaalku noqonaya maxay ninkan isbitaali weyn buu noqday aguero caafimaad ma qabo aguero xilligan la soo wareegaysiin oo isagoo iska yara calu koobay hadana dhaawac la aad wax leeyahay aguero maxaa aguero wax kale wayan iska wax kale idinka keensaday u dulqaada aguero waxa leeyahay hadda 10 kale isbuuc ayuu garoomada ka maqnaanaya كان عفواً ما قبوا وعقلوا جرى ومسنا عوي عيارها يورد كلب سنوا هاللي وضعوا حال يرمي حدا عيدات كنا وحلي دلدلنا وينه جلسوا كان لوكاكو ينيسا أو سيتي رجال اللي شيء سو كين سو جيسا فارينين يان كوا كان مانشستر وجدون سانشين يان وارسنا حتى لوكون جينيسو أو بنت حتى الله كان إيفرتون أو قليه دبل وضع ديسيو وردكم حايدا هيا ليفا بولاي يورد كلب حشجين وهرت آد وقف رحسين كحوه يستمانته ولا هرت آد من وقف رحسين كحوه دوان وقف عصناي بل ستاس كمرين ولا يهاي إن السوق أنت كده ما نروح يرين السوري جدوني وتوبرو شجعي إني جري دونان السحية الشقة أو يسمين دونان أنت كلام كلام سقوع يارتوجا وركز وغرف حظ بدن تغيرش ليفربول أو بريها نية دك جب سنة وسنة هاي ورما بسنة كان سدان بتكو عياري دون السوق وحلاقي قادة دون كلبوحو يجري يا كوحدة دورتوان كوكان عصنا هاي لا كمان إنه بولا إن السوق جري دون أنت كلام السوق عيارين وانو كيني دونا بولا هي توبرها مدة كلام توني كروس أي أميسن إن إما بو إيمان دونا كحكو بدع عقته ريال مدريد مدام ميسو هالكاس مري نك مشاركة وحلاقة يبيشين سكو قادي ويسو مشاركة سفرها بدن مركي توني كروس بولا هي lama yaabi doon uu leeyahay in babu ku arko kooxda Real Madrid sabab uu ciyaaraya marka ciyaariyanka ayaa saadalnay kelin in iman doono kooxda Real Madrid maadaama Messi uu halka aadayo Filipin waxa la sheegay dhaawac kale uu kaga maqnaan doono Man City muddo bila laakiin waxa uu soo laabanayaa ciyaartu warxim Sterling Kyle Walker iyo John Stones tabaraha Man City aad buu nijeeyay isbuuc uu markii kunishil laga qaaday wuxuu sheegay bilow xil ciyaareed kooxdiisa inay ku fidoonta ayuu maleeynaa maxay yelee maadaama ciyaarihanadu isku haysan bil ayuu hadda garoomada ka maqnaan karay uu leeyahay Foden halka sidoo kale wili ninka la yiraahdo Kevin De Bruyne uu dhaawacan yahay laakiin ciyaarihanadu soo laabtay balse tabaruhu City waa walwalsan wuxuu isleeyay arbam sanadkan difaaca weysa horyaalka saacadan uu dhex tagtay Guardiola wali keenna suuqa ka sugaya Arsenal waxa la sheegay ciyaariyankeeda Joe Willock 20 milyan buu qarka ugu saareen uu ku biiro kooxda Magpies ee Newcastle kuwaas oo wadar ka soo dhigay mid kale waxa uu gumaysan ciyaar Leicester waxa la sheegay Jesse Lingard inay ka dhigan doonto bedelka ciyaartoga James Maddison kaasoo u bedeli doona yaani madama Maddison la sheegay inuu Arsenal ku biiri doono marka Lingard inuu bay qaadanayeen balayay kooxda Leicester City mid kale Florenzi Alessandro Florenzi oo Roma ka tirsanaba isana ku dhawin waxarku saaran bar guleey inuu ku biiro kooxda AC Milan maadaama Roma la xaalufinayo ciyaariyana badan kooxda laga dirayo walaal Mourinho madaxa xanuunayaba isagoo Roma galab u tagay ayaa hadana ku igu roroonaan hadana kooxda ka sii baxayaan hatta Jacko waxa la sheegay Roma ka baxayay tijaabada xafad ayuu maraya kooxda Inter Milan maalinta beriya oo Lukaku ayuu bedeli doona Chelsea ku sii dhawaanaya halka Abraham la sheegay inuu ku biiri doono midkood Arsenal West Ham Atlantic kooxo kale hadii Lukaku saacadaha soo adan dhameystiro kooxda kubada cagta ee Blau biyanijna wuxuumaha wareegi doona balay kooxda kubada cagta ee Juventus inta waa ciyaarihii asxaabtay barnaamijkii imanta ku soo gooyayna ee live ka iyo wararka degdega waqtigan baruni ka jiray wixii soo kordha qacban ka sinina heshiida la filay maxaa gurru kamida Messi oo bii ku biiri doona iyo Lukaku oo ku biiri doona kooxda Chelsea waxii sida la filayo saacadaha soo adan hadii aad maqashana habeensan labadaas kooxbay ku dhaw yihiin nabadgelyo